mid ka mid ah beelaha dega gobolada galbeedka Soomaaliland ayaa waxay magaalada Boora magu shaaciyeen gudiyo kala duwan oo matala guud ahaanba beeshaasi waxaanay gudiyadan isugu jiraan gudiyada haweenka gudiyada hablaha gudiyada inamada iyo sidoo kale gudiga odayaasha beeshaasi waxaanay gudiyadaasi leeyihiin gudi guud oo magaca beeshaasi ku hadasha isla mar ahaantaasina iyaga loo daba fadhiisanayo munaasabadani oo ka dhacday hoteelka Rais ee magaalada Boorama ayaa waxa ka soo qayb galay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee beeshaasi ay ka kooban tahay oo isugu jira aqoonyahanno qurbajoog haween dhalinyaro culimaadiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee beeshaasi ugu horreyntii waxa munaasabadani hadalo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah hoggaanka beeshaasi kuwaas oo ka warramay qaabka gudiyadani loo xulay iyo sidoo kale ulajeedada laga leeyahay waayo dad muslimiin aynu nahay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddaad xataa saddex qof tihiin mid ka dhigta amiir si taladii noo sugnaato waxaynu intaa raadinaynay oo aynu abaabulaynay inaynu samayno hoggaan beesha ay ku soo hirato danaheedana ka taliya markii ugu horreysay waxaa lagu bilaabay guddidan 22 rag ah oo laga soo kala xulay baahooyinka beelaha makaahilweyn guddi kasta waxay leedahay shirgudoon in matasha oo iyaga laftooda hoggaan u siiya 3-4 iyaga waa weynweynaha matalaya ama dhalinyarta matalaya ama haweenka dhalinyarta matalaya ama odayaasha matalaya innagoo markii horeba sector sector iyo qayb qayb isku soo abaabulay in guddida qayb kasta matalaysa ay halkan isku wada bartaan kadibna caawa aynu halkan kaga dhawaaqno in maxaa la yidhaahdaa maanta laga bilaabo makaahiruule iyo meel lagu soo hagaago gurbajoogo halkan iga daawanaya waxaan leeyahay gurbajoogow maanta caawa tolka makaahin baarlamaan buu yeeshay rag iyo dumar iyo dhalinyar ka kooban iyo xidhiirkooguna wuu socon doonaa wadajirkooguna wuu socon doonaa xagga agooguna wuu socon doonaa waxaa laga helaa faa'iidooyin fara badan xaqiiqatan aynu raadinno faa'iidadii aynu ka heli lahayn dadkeenna iyo tolkeenna waxa weeyaan waxaa laga helaa rasiqaaga waasic noqonaya waxaa laga helaa da'daadu dib u yaraanaysaa waxaa laga helaa baraka qeyr caadiya waxaa laga helaa ridallaah waxaa laga helaa dadkaaga markaad u shaqayso inay berri maalintaad adiguna u baahato garabkaaga istaagaan khasab inaan qaadano waxay soomaalida cidna inagoo wax u dhigay u dhimay waa inaynu masalkeenna ku raadsano waxaan idiin sheegayaa xukuumadda kuwa ugu sarreeya gobolka oodan xubna aan ka mid ahaanu tignay waxaanu ka codsannay in laga daayo saaniga shaqada lagu qaybiniyo qabiilka geesta kale waxaa maanta magaalada Boorama si diiran loogu soo dhaweeyey gudoomiyaha beelaha makaahil group ee dalkaasi Britain kaas oo lagu soo dhaweeyey deegaanka Fulinfuulka ee duulaadka magaalada Boorama gaar ahaan marka dhinaca galbeed looga baxayo dadweyne tiro badan ayaa halkaasi kaga hortagay sidii ay u soo dhaweyn lahaayeen gudoomiyaha guud ee beelaha makaahil group ee dalkaasi Britain ugu horreyntii waxa halkaasi ku soo dhaweeyey salaadinta kala duwan ee beelahaasi shaaciyay gudiyada kala duwan gudoomiyaha yurub looga yimiday una yimiday guddida makaahile awdal iyo selal ba intii joogta soo dhawow baan ku leenahay qalbi furan niyad faraxsan maskax fayow ku soo dhawow asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaati anigoo ku hadlaya gudoomiyaha ilmo dhalinyarta hablaha gaar ahaan ee beesha makaahil waxaan soo dhaweynayaa gudoomiyaha yurubta oo dhan laakiin gaar ahaan UK MG group ama beesha makaahil waxaan kusoo dhaweynayaa qalbi furan kusoo dhawow dalkaagii aadna si fiican oo si aad niyad ballaadhna waa lagu soo dhaweynayo waa lagu sugayay maanta kusoo dhaweyno Axmed Nuur oo nooga yimiday Ingiriiska ahna maamulka dhalinyarta gudoomiyaha beesha makaahil Yurub iyo Ingiriiskaba aad iyo aad baan u faraxsannahay walaalayaal maanta anigu waxaan u imiday dhowr arrimood waa midnimada makaahil kow inaynu isbaranno inaan sii adkayno muruq iyo xoog iyo maalba dhalinyarada makaahil
MG Group قبل كأوضل يسلل به ملك الصو مكاهل جوعنا وان مرة يا إن شاء الله بيد الله كريم وانا نسكت دوبنا دونا إن شاء الله بيد الله كريم ونحكي ذي تلفزيون كعالم جاي ستار مجال هذا برمة